shalay galab xalay ilaa iyo maanta waxaa si weyn looga dareemayaa isbeddel dhanka cimilada oo ka jira magaalada tan muqdisho waxaana dabeelo xooggan oo aan horey noocooda looga arag ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid a magaalada qaar ka mid a shacabka oo aan wax ka weydiinay saameynta ay ku yeelatay isbeddelka dhanka cimilada gaar ahaan dabeelahan xooggan ayaa inooga warramay dareenkooda bismillah magacayga waxaa waaye cabdiraxaan cumar suufi runtii dabeeshaan shalay yaan aragnay xooggeedana maxaan ku yidhahdaa dee galbihii ilaa xalay yaa si fiican loo dareemayay marka dad badan oo bajaajta aan ku qaadan waxaan arkay oo gudaha ay ugu soo gelaysay ciidda iyo bustii xitaa oo indhihi ay ka dugmeen kolley aniga saameyn weyn bay ugu yeelanin laakiin dad badan oo kacabaada ayaan arkay ilaa xalay dad badanoo xitaa dhahaya guryihii xitaa jingadihii xitaa qaaraa biibay dad dhahayaan maqlaya laakiin xaqiiqda maaha macnaha saasaan dareemayna hadda weli waa socotaa dabeesha laakiin sida shaloo kale maaha kolley see noqon doonta ilahi baa wallaahi dabeello saan oo kale horeba usoo arkay laakiin weli hadda tan waa bilow ma ogtahay lama qiyaasi karo macnaha heerka ay gaarsiisan tahay iyo waxa ay gaari doonto iyo inay intu ku ekaan doonto allahu aclam ilahi baa sheegi kara wallaahi maya ma lagu saadaalin karo sababtoo ah dad badan baa waa hore waxaa waaya dabeeshu intaysan bilaaban ama markay bilaabatoba dadaa ka digi jiray ma ogtahay micnaha dabeello iyo roobabaa soo socda iyo dadka waa loo sii sheegi jiray laakiin hadda weli wax idaacadaha ka hadlaya ama maxaan ku raa xitaa ha noqoto dhankii dowladda iyo wax dhan wax ka hadlaya maanan aragana magacayga waa libaa xasan maxamed run ahaantii isbeddelka cimilada shalay ilaa iyo xalay ilaa ay haatan aan joogno dabeylo zaa'ida ka dhacaya magaalada ma fahanti marka tusaale ahaan hadda anigu mooto bajaaj aan wadaa saameyn badan ayay nagu yeelatay isbeddelkan oo kalena horey ugumaan arkay magaalada tusaale ahaan waxaa ka mid a dadka micnihii meelaha lasugu yimaado sida maqaayadaha ama meelaha dadka ay ku kulmaan oo kale dadka ma imaanayaan taasna waxay caqabad ku tahay shaqadeena sidoo kale hadda maantao kale waa jimce dadka badanaa jimcihii waxay isugu wada yimaadaan xeebta liido maantao kale dabeelaha magaalada ka dhacaya xeebta marka waa kacsan tahay marka maantao kale dadka waxay u badan yihiin inay guryahooda ay iska joogaan marka caqabadaas iyo magaaladana caqabado badan ayay ku leedahay waayo dadka horey dabeelo noocaan oo kale magaaladana horey looguma arkin marka dadka waxay ku noqotay xalay ilaa iyo shalay galab ilaa haatan adiga la yaab ayay ku noqotay waxyaalaha dadka ay arkayaan oo ay la yaabayaan waxaa ka mid a qofku usoo labistay magaalada soo usoo labistay oo isteelka iska soo saxay ayaa hal mar agtiisa waxaa ka kacaya wax ciid iyo boor qofkii xitaa soo labistay magaalada waa ka niyajabayaa marka dadka la yaabka waxyaalaha ku ah waxaa ka mid a ciid iyo indhaha ka dhacaysa dadka badanaa muraayada ma wada sitaan ma ogtahay dadka dhifdhifaa sita indhahay ka gelaysaa marka caqabadahaas caqabado badan oo ganacsiga xataa uu ka mid yahay aa jira marka runtii wallaahi xalaytoo waxyaalo fara badan qof waliba wuxuu ileeyahay cabdulqaadirow maxaa kugu dhacay indhahaaga way dugmeen runtii waxaan arkay jiingado fara badan oo haadayaan wallaahi isbeddel fara badanaan dareemayaa waayo dadkani markii bajaajta waxaan ugu shaqaysanaa marka duufaani iyo wax aysan jirin dadku way soo baxayaan waayo dadka ma labisan karaan dadkan waa u jeedaa dadkii lacagta laga heli lahaa waaye run ahaantii waxyaalo fara badan aan dareemayaa xalay toole indhahaygu way dugmeen xalay toole markaa xaafadda usii socda cabdiqaadirow maxaa ku helay wallaahi isbeddel baa dhacay aan dhahay duufaan iyo rafaad duufaanadan waxay wadaa kolley abaaray saadinaysaa ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcaan ilaahay inuu noogu beddelo run ahaantii xashaarkii markaan garaashka ka soo baxay wallaahi qofka ugu horreeyay feristi ugu horreyntii waxaan isi roobay saadaalinaysaa qofaa ila socday runtii markaan soo shaqo tagay qofaa soo qaaday garaashkaa ka soo baxay runtii wuxuu ugu yidhi wallaahi run ahaantii laga yaabaa roob ilaahay inuu noogu beddelo roobna wuu noo imaanaa ceeryaamu waayo qof igu yidhi runtii ilaahay wax walba laga helaa alla subxaanahu watacaala wuu noo jeedaa camaltusay noo tahay inkastoo ay tahay arrintani mid rabbaani ah ayaa haddana magaalada muqdisho waxaa aada loo hadalhayaa dabeelahani xooggan ee shalay galab xalay ilaa iyo saakay magaalada muqdisho ka dhacaya taasi oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan magaalada muqdisho onkod aadan shabeella t v muqdisho